gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale gudoonka aqalka sare, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee labada gole, baarlamaanka sharafta leh, marti sharafta, warbaahinta, ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibad naga daawanayo, waxaan idinku salaamayaa mar kale salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Thaabit Cabdi Maxamed, magaca hooyaday waa Shamso Cali Tooxow, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan ahay aabe shan caruur leh. Inta aana u gudbin barnaamijkayga iyo musharaxnimada, waxaan rabaa inaan dareenkayga ku biiriyo inaan aad uga xumahay hadaljeedinta maanta, hawsha doorashooyinka, iyo wax kasta oo socdo, in dadkeenna qaarkood ay jidadka ka xiran yihiin, isu socon karin. Sababtan oo maanta halkan aan u jeegno, waxaan Alla ka baryayaa inaysan nagu soo laaban mar kale annagoo hadaljeedinayna dadkeenna in ay dhib naga tirsadaan oo ay jidka socon karin oo ay ku dhib qabaan. Ilaahay idinkiisna waxaan ka baryayaa nagu soo noqon middaa mar kale. Intaa kadib, waxaan ahay musharax madaxweyne u taagan inuu qabto xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, oo taagan hortiina baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin weydiisanayaa kalsoonida codkiina si aad iigu aamintaan sababaha soo socda awgeed. Ilaahay mahadii, waxaan fursad u helay qaranka Soomaaliyeed inaan ugu soo adeego saddex hay-adood oo kala duwan. Waxaan soo noqday agaasime ku-xigeenka madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, waxaan noqday kusime agaasime madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, halkaas oo ah halka aad ka arkaysid ahamiyadda ay leedahay wada shaqaynta, taabagelinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Haddii ay noqon lahayd hay-adda maanta aan horjooga ee labada gole baarlamaanka, haddii ay noqon lahayd hay-adda garsoorka, iyo haddii ay noqon lahayd xukuumadda oo fulinta ka mid ah xafiiska madaxweynaha qayb ka mid oo fulin ah, taa waxay ii suurtagelisay inaan khibrad iyo waayo-aragnimo u helo halka dalka looga taliyo iyo ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta hay-adaha kala duwan. Waxaan ahay qof system ku shaqeeyo, meel kastuu ka soo shaqeeyana uga tagay raad la raaci karo, qof walbana tilmaamsan karo. Raadka waxaa ka mid ah, maanta qof walba wuxuu maqlaa shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadii, waxay ku suurtagashay markii aan ahaa agaasime ku-xigeenka madaxtooyada oo aan suurtageliyey in xafiiska ugu sarreeya dalka uu horkaco furana u noqdo shaqaalaha inay noqdaan kuwa xaq leh, xuquuq leh, aanan lagu xadgudbi karin. Ilaahay mahadii, hay-adaha kale oo dhanna way dhammaystirmeen, shaqaalahana maanta waa kuwa rasmiya, xuquuq leh, laguna xadgudbi karin. Intaa kadib, wuxuu Ilaahay fursad ii siiyey inaan Soomaaliya ugu soo adeego dhanka diblomaasiyadda. Waxaan noqday safiir ku-xigeen iyo qunsul safaaradda Soomaaliya ee Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasoo sidaan ognahay ah marinka ugu weyn diblomaasiyadeed ee dalka, oo aan ka soo fahmay halka ay ka liidan karto siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyo duruufta haysato diblomaasigeenna ku nool dalalka caalamka ee u baahan xog iyo sidoo kale kaabid dhan walbaba ah. Intaa kadib, wuxuu sidoo kale Alla subxaanahu watacaala fursad ii siiyey inaan dalkayga ugu soo adeego labadaas mas-uuliyadood kadib, inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taa oo iyadana ii suurtagelisay inaan ogaado, khibrad ka soo qaato daadejinta awoodaha iyo sidoo kale u adeegidda kuwa bulshada ugu mudan ee aan soo gaari karin madaxda. Sidaa darteed, halkaa waxaan ka suurtageliyey, maadaama aan ahay qof system, in lagu shaqeeyo maamul wanaag oo aan raad fiican kaga tagay anigoo kaalin siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada, bulshada fursadna u furay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii ay noqon lahayd gabar iyo wiil, raadkaas wuu muuqdaa, ma ahan keliya mid hadal ku kooban. Sidoo kale, maamul wanaagga ku aadan dhaqaalaha ee aan ka hirgeliyey gobolka Banaadir, waxaan maanta ku faanayaa farxad ii ah Ilaahayna i waafajiyey in markii ugu horreysay oo aan noqday duqa magaalada ee Soomaaliya, markii ugu horreysay aan u sameeyey weji Soomaaliyeed oo caasimadii ay matalaan, masiirkeeda u fariistaan Soomaali oo wada dhan oo aan qofna ka maqnayn. Taa
waxay runtii dhiirigelin u qotay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay u dirtay fariin dib u heshiisiineed taasoo ah caasimadda dalka waxa ay tahay waxay ku dhisantay wadajirka ummada Soomaaliyeed waxayna ku dhismi kartaa wadajirka ummada Soomaaliyeed intaa kadib marka aan inta xildhibaanada sharafta leh waxaan idin ka codsanayaa in idinkoo eegaya khibradda iyo inta aan soo maray iyo jiilka maanta u baahan inay hor u kacaan in aad idin ka codsanayaa inaad igu aamintaan ama aad isiisaan codkiina idinkoo eegaya nuqulka hortiina yaallo ee ah qorshe siyaasadeedka oo ka kooban oo la yiraahdo todobadaas hortabin oo kale ah waxaa sal u ah dan guud iyo dowladnimo waxaa jihayn u ah oo lagu shaqayn doonaa jiha cusub iyo jiil cusub waxay yihiin waa sharxi doonaa ilaahay idinkii todobada waxaa ka mid ah todobada hortabin heshiis bulsho iyo nidaam dowladnimo loo dhan yahay difaac qaran iyo amni buuxa siyaasad arrimo dibadeed ee ku dhisan iskaashi iyo horumar caalamiya nidaam dhaqaale ku dhisan suuq xor ah cadaalad iyo garsoor madax bannaan garowsi iyo go'aan ka gaarid qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu dambayn adeeg dowlad iyo maamul wanaag intaa khibrada aan sheegay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu quraankiisa ku leeyahay inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna allaha ni'ma ya'idukum bih inna allaha kana sami'an basira ayada ilaahay wuxuu ku koobayaa dadka ehelka u ah in loo dhiibo lagu amaaneeyo mas'uuliyadda oo khibradeeda leh oo shaqadeeda qaban kara in lagu amaaneeyo sidoo kale ilaahay ayada quraanka wuxuu ku sheegay ilaahayga wax walba og haddii ay tahay maqal iyo aragba wuxuu quraankiisa ku sheegay ilaahay marka aad cadaalad san marka aad xukun sameynaysaana cadaalad fala taa oo macnaheedu la xiriirto haddii aad amaanada ku amaanaysanaysaan qof ahligeeda ah haddana dadka amaanada sameynaya inay u cadaalad falaan dadka ay u sameynayaan intaa kadib labadaas sifo ee muhiimka ah haddii ay noqon lahayd midda u cadaalad falidda iyo haddii ay noqon lahayd midda ehelkeeda qofka ah waxaan intaa sii raacinayaa mudanyaal iyo marwooyin waxaa sharafii ah inaan idiin soo bandhigo barnaamij siyaasadeedkii hadda aan kor ku sheegay kaasoo ah dan guud iyo dowladnimo anigoo oo maanka ku haya dhammaan maraaxishii la soo maray macaan iyo qaraarba fursadihii la haystay ee qaar la dayacay fursadaha ina hor yaalla maanta iyo muhiimadda maalinka 15-ka May oo ku asteysan guusha gobonimada iyo awoodda Soomaali u leedahay meelmarinta doonista danaha dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan go'aanka da'yarteena waxaan ku qodobaynayaa hadaljeedinteeda qodobada soo socdo kow waa maxay jiha cusub maxaan ula jeedaa isloganka jiha cusub Soomaaliya waxay u baahan tahay jiha cusub jihadaas oo ah dib u xoreyn oo laba qaybood ah midda koowaad waa amniga Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan ku dhac leh aan baqaynin naftiisa u huri karo ummadda Soomaaliyeed la geli karo dalkana oo la xoreyn karo siyaasadda amniga waxaa sal u ah cadaalad iyo sidoo kale dib u xoreyn lagu sameeyo hanaanka garsoorka ee dalkeena hay'adaha kala duwan ee aan ka soo shaqeeyay waxaa ii suurta gashay halka ay Soomaaliya dhibta ugu weyn ka haysatay inay tahay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda kaasoo u baahan in la taabageliyo la dhamaystiro sidoo kale la xaqiijiyo in qof Soomaaliya uusan taban wax cadaalad darro oo dowladdu ay mas'uulka noqoto in cadaalad darrada wax laga qabto amniga mudanyaal iyo marwooyin arrinta amniga insha Allah hadii aad fursada hoggaaminta dalka aad ugu aamintaan waxaan hortabinta koowaad har iyo habeen siin doonaa aan la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta dalka annagoo u mareyna xaqiijinta dhaqangalka qorshaha xoreynta dalka muddo kooban gudaheed xaqiijinta iyo gacan ku haynta deegaanada la xoreeyay iyadoo loo diyaarinayo dhammaan adeegyada aasaasiga sida dawladda hoose maamul iyo adeeg bixin boolis garsoor iyo adeega cadaaladda waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka maahan kaliya hadal waa ficil qofka marka uu soo maray hay'adaha kala duwan wuxuu ogyahay markii la xoreeyay meel adeegeedu u baahan tahay haday tahay cadaalad iyo adeeg kale bulshadu u baahan yihiin iyo mid ah cidda Soomaaliya qayb kaga noqonayso caawinta arrimahaas amniga caasimadda mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh waxaan ahaa duqii magaalada Muqdisho iyo gudoomiyihii gobolka Banaadir waxaan marqaati ka ahay nolosha xildhibaanka qaran ee Muqdisho ku nool iyo sida amniga ugu yahay muhiimadda koowaad iyo xaaladaha adag oo ay la kulmi karaan xildhibaanada iyo shacabka
taas oo u baahan wax ka bedel weyn mudanayaal iyo marwooyin haddii aad doorataan waxaan dhiirigelin doonaa in magaalada Muqdisho yeelato qorshaha amniga caasimadda iyo ciidamo gaar ah annagoo kala shaqeyn doono madaxda gobolka hirgelinta qorshahaas oo aan xog muhiim ah iyo qorshe dhammaystiran ka hayo dhinaca horumarinta dhaqaalaha mudanayaal iyo marwooyin waxaan dardargelin doonaa isku filnaashaha dhaqaale ee bulshadeenna ee kor u qaadista wax soo saarka dalka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka alla noogu nimceeyey dhaqaale lama samayn karo amni lama samayn karo adeeg lama samayn karo haddii aanan la helin cadaalad iyo garsoor hufan soomaaliya maanta waxay u baahan tahay waa garsoor hufan iyo dib u xoreyn lagu sameeyo argagixisada ee xagjirka ah horumarinta arrimaha bulshada mudanayaal iyo marwooyin waxaan tayeyn doonaa adeegyada waxbarashada tacliinta sare annagoo dhallinyaradeenna ku qalabeyn doona xirfadaha casriga ee waxbarashada tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha waxaan mideyn doonaa siyaasadda tacliinta sare ee dalka annagoo dhisayna waxbarashada hoose si midaysan oo isku xiran oo federaali ah shaqo abuurka dhallinyarada oo noqonaysa xirfadlayaal hela goobo ay ka shaqeeyaan iyo inay abuuraan ganacsiyo ay ku midaysan yihiin iyo sidoo kale mustaqbalka gaari kara inay iyaga noqdaan kuwa shaqada bixinaya caafimaadka waxaan abuureynaa xarumo caafimaad oo deg deg ah iyo kuwa isbitaallo iyadoo saldhig u noqon doona siyaasadda caafimaadka heer federaal ah oo gaarta ilaa ay tuulo leh tayo fiican laga bilaabo dhallaanka iyo waayeelka dhab wadahadalka iyo nabadaynta soomaaliya waxaan furi doonaa insha allah dhabo lagu wada hadlo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale wadahadallada iyo go'aanka gaarista qadiyadda soomaaliya iyo somalilan taa oo loo mari doono laabxarnaan cadaalad iyo wax aan daah ku qarsoonayn oo soomaaliya wada og tahay sidoo kale waxaan qayb xoog saari doonaa tabashooyinka ka dhasha doorashada kadib wax la yidhahda post election reconciliation dib u heshiisiin doorashada kadib ee dadkii wax tabanaya siyaasadda arrimaha dibadda waxaa astaan noo ah qorshaha siyaasadda aan ku shaqaynayno siyaasaddii arrimaha dibadda ee allaha u naxariistay madaxweyne aadan cabdulla cusmaan oo ku salaysnayd halbeega ah sida ay siyaasaddeenna arrimaha gudaha u taallo ayay siyaasaddeenna arrimaha dibadda u muuqanaysaa waxaan la iman doonaa siyaasad arrimo dibadeed ku dhisan danta dadweynaha soomaaliyeed taariikhda ummaddeenna iyo timaadada jiilkeenna waxaan jiho cusub u furi doonaa siyaasadda arrimo dibadeedka siyaasadda arrimo dibad waxaan jiha cusub u furi doonaa siyaasadda arrimo dibadeedka taas oo ku salaysan danta caamka uu ka fog dan shaqsiya iyo iskooxaysi ugu dambayntii mudanayaal iyo marwooyin jiilka cusub iyo jihada cusub haddii aan si kooban u fasiro barnaamij siyaasadeedkiina waa mid ku dhisan jiilka cusub oo aan ula jeedno awoodda dhallinyarada awoodda haweenka iyo awoodda shacabka annagoo xusuusanayna qiimaha maalinka weyn ee 15 May maalinkii dhallinyarada soomaaliyeed waxaan aaminsannahay in jiilka cusub ee dhallinyarada xildhibaanka iyagoo kaashanaya gabdhaha soomaaliyeed iyo hooyooyinka ay jihaa cusub u jihayn doonaan siyaasadda dalka 15 May waa maalin magac iyo madal u leh maalin magac iyo madal leh taas oo aan alle ka rajaynayo Soomaaliya oo mar kale noqon doonto oo samayn doonta taariikh qor leh waxaa ii muuqata in aan dhammaan ka tegi doono taariikh dhaxalgal u noqota dhallaanka soomaaliyeed ilaahay idimkiisa shalay haddii aan cudurdaar ka dhigan jirnay odayaasha ayaa waxaynoo jiheeyeen maanta mustaqbalka iyo masiirka soomaaliyeed waxay ag taallaa jiilka cusub oo dhallinyarada ah ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa inay soomaaliya nasri cusub jiha cusub jiil cusub iyo nabad cusub u furi doonaan eebba ha ina guuleeyo barnaamijkeenna ha guulaysto jiil cusub iyo jihaa cusub wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh